waa suldaanka t v daawadayaal wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka lubnaan xasan oo nolol iyo geeri aan lagu hayn afar sargaal magacyadooda oo la helay inay dhinteen iyadoo la soo warinayo inay ka mid ahaayeen saraakiil la joogtay qaarkood ilaaladiisa ay ka mid ahaayeen qaarkood hshirkay goobjoog ahaayeen waxaan sidoo kale eegaynaa muxuu ahaa shirkan dhulka hoostiisa ka dhacayay oo hoggaanku ka qaybgalayay oo lala beegsaday duqaymaha maraykanka ruushka turkiga iyo waddamo kala waaweyn oo diray fariimo iska soo horjeeda eiyo israa'el oo duqaymo kala fulisa saacada ka hor dalalka reer yurubna waxay ku dhawaaqeen in bariga dhexe hadda u jihisa dagaal qaramada midoobay fariin xasaasiya ayay dirtay netanyahu si deg dega ayuu ugu soo laabtay talaabiib markay duqaymuhu dhaceen ka dib isagoo sidoo kale lagu fadeexeye shirkii new york ee qaramada midoobay kadib markii laga kala dareeray guud ahaanba qodobdan ayaan ku soo koobayaa iyo xogtii ugu dambaysay xaaladda siday iminka tahay muqaalkan sheergareya oo gaarhsiiya dadka soomaaliyeed waa xasaasi qodobka koowaad daawadayaal saad la socotaan

sababtu ay tahay goobaha la duqeeyey baaritaankii lagu samey waxaa la ogaaday dhowr kilomitir dhulku inuu hoosu go'ay weliba dabaqadii la duqeeyey waxaa la leeyahay waxaa ku jiray hoggaamiyaha xisbulla xasan nasrulla oo ah ninka hadda sida weyn loo baadi goobay inuu dhintay iyo inuu nool yahay lama xaqiiji karo laakiin sida muuqanaysa inuu dhintay u badantah sababtay ta waxaa la helay saraakil meyd ah oo isaga qaar koodna ay la joogeen qaarkoodna dabaqyada ay wakamarkaasi joogeen oo xitaa ilaaladiisu ay qayb ka ahayen ayaa la helay saacada kahor baritaanki ugu dambe la sameye weyaan nolol iyo geri marka laguma haya xasan ila iyo hadda in la qarinaya waa suuragal in la helay waa suuragal inuu nool yahana waa suuragal sababtay taa ilaa hadda cid caddaysay ma jirto nolol iyo geeri toona haddaba isra-el waxay hadda duqeymo kale ka geysata bayruud waxaanay sheegeen inay ku beegsadeen baqaarada iyo kaydka hubka xisbulla waxa muuqata marka cadaadis aan kala joogsi lahayn inay israel saaraysa xisbulla wax u muuqdaa weliba in weeraradan ay markaasi ka ridayso isra'il in ay burburiyaan awoodda guud ahaanba ama wax ku dhow tobonnaan sano inay dib u celiso qaab dhismeedkooda waxaad la socotaan in aaladihii ay u guureen ee bejareska lagu qarxiyey boqolaalna ay ku dhinteen kumanaan ay ku dhaawacma inaad og tihiin hadda marka waxaa muuqanaya in israa'el ay doonayso cadaadiskii falastiin iyo qase ay ku haysay in mid ka sii xooggan weliba ileen xamaas iyo falastiin intaasoo bilood ayay jihaad ku jireen laakiin dagaalkan ee xisbulla israa'il mar qura ayay qaada tallaabo noocaasa horey waxay u diisha taliyihii fuaad shugri saraakiil kalaa ku dhintay saaad la socotaan haddana xasan ayaa lalaa'ya waxaa muuqanaya marka cadaadiskan in inuusan ahayn mid la dhaylsakaro وكارد ورقة رويترز أي كور رنتي حسب الله أودي مركزي لقى قاد الله ويقولي صدق لا يقول لا يهين تاني الدقيين تدعى إسرائيل إن لحريران هو جميعها جود حسن تاني اه مركز دقي ما يدعين يعني تلفن دي إلى أي حد جواب ولا جلعي ايه. سبب تنا وحلقوا شيء جاي اه لما أودو أنا حقيقيًا حتى وين أودو وين

sidoo kale kuxigeenkiisa xuseen cismaaciil iyo sidoo kale qadar nin lagu soo koobay magaciisa oo isagana lagu sheegay inuu ahaa saraakiisha ugu sarreey xisbulla iyo ninka afaraad oo ah mun waa munas nin lagu magacaabo oo ah ninka afaraad munas xasan ayaa la yihahdaa afartan sargaal waxay ka mid ahaayeen saraakiisha aadka ugu dhow xasan afartaba waa la dilay israa'el ayaa faafisa hadda warbixintan waxaa ugu sarreeye marka maxamed cismaaciil sargaalka la yidhahdo oo isra'il ay ku eedaysay inuu ka mas-uul ahaa gantaalladii ugu dambeeye lagu weeraray isra'il ee uu ku jiray gentaalkii balaastiigga ee maalinta arbacada ku dhacay gudaha magaalada talaabiib kaas oo xisbullahi sheegtay inay ku beegsatay xarunta mosad sordoong taasi marka waxay ka dhigan tahay in saraakiishan qaarkood ay gacan yarayaal u soo ahaayeen xasan wakaaladda wararka reyters ayaa sidoo kale ku warramaysa in xisbulla ay hadda u muuqato in godkeeda ay biyo ugu soo galeen yacni waxaysan filayn ayaa ku dhacay xogayaha arrimaha dibadda maraykanka billinken waxa uu yihi wakhtigan waa waqhti xasaasiye bariga dhaxana wuxuu u jiheestay dagaal dunidu aysan ka aamusi doonin yacni maraykanku وحو أمو قضاء دولان كان وكو براروغا مرقورة يعني شركة شركة يا سعودة قرامدة ميدو بي ولا سوق بقى بيرها بي وحا هادا موقانا يا مركا اسكو ضيقو إنو يهي مد عليس كيسالي إسرائيل وحي قشا ديار جرو لحريرة ويرا روى وين أو أي لكل مكرتو صدى الجسيرة أو صوحي قطي راديها عيدا كإسرائيل تاسي وحي كان لغان تهي in iskudaygaani uu yahay mid kaleo culayskiisa le lama oga xaalku meesha ku biyo shabadoon xisbulla ayaana sidoo kale iyadu markii ay dhaceen gantaaladan waxay weerar kale ku qaaday ee gobolka waqooyi ee isra'el ay haysatay ku yaalla xadka lubnaan muuqaaladii ugu dambey la baahiyey ayaa laga arkayay gantaalada ku dhacaya dhismayaal ku yaalla magaalada lagu magacabo safeed oo ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn ee dhulka la heesta waqooyiga lubnaana waxaa hadda muuqanaya marka in dadka geeriyooday lagu qiyaasay afar boqol ilaa saddex boqol inay udhexeyaan oo duqeynta israil saddex boqol iyo afar boqol ayay u dhexeen dadka la qiyaasay inay ku geeriyoodeen weerarkii ay isra'el ka geysatay koonfurta bayruud marka laga soo tago weeyaan xasan inuu ku dhintay oo aan weli la xaqiijin dadka la sheegay inay weerarkan ku geeriyoodeen waxaa ka mid a gabadha uu xasan nasrulla dhalay ee saynab xassan nasrulla sida ay sheegto weeyaan shabakadda lagu magacaabo nto alif gabadhan ayaa ka mid ahayd dadka ugu awoodda badan ururkan weliba shirka inay goobjoog ahayd ayaa markaasina soo gaartay oo warbixinta xusaysa Eh, waxaa sidoo kale laga sugayaa marka xaqiijinta duqayntaan khasaaraha ka dhashay xisbulla ayaa laga sugayaa eh, in ka badan dhowr iyo toban saacadood oo markaasi toosa ayaa ilaa iyo hadda wax warbixina aan laga helin markii ay duqayntu dhacday yo hadii markaas ay aamusnaadaan iyadana waxaa laleeyahay waa go'aan kaloo weyn haddaba weeraradii ugu dambe bayruud ayaan rabaa inaan soo koobo markii duqayntu ay dhacday dhowr iyo toban saacadood ayaa ka soo wareegatay laakiin wixii ka horreeyey duqayntu intaysan dhicin ka hor iran iyo lubnaan ayaa soo wariyey inuu go'ay xiriirka hoggaamiyaha xasan oo ay isra'il sheegtay inay duqayntah oo aan horey uga dhicin edalka lubnaan lagu beegsaday waxaan ula jeedaa waxa la duusiye xog ah aba xog sheegaysa in iraan tuhunuu soo galay yacni weerarka inay ka dambeyeen oo kaalin ay ku leeyihiin xisbulla lubnaan iyo iran iskuma wanaagsanan ayaa la leeyay xisbullana iraanaa taageerta sababtu marka waxaa laleeyahay oo wararka soo baxaya ay muujinayaan in duqayntan sirdoonka iiraan kaalin ay ku yeelan karaan yacni inay ogaayeen meesha uu deggan yahay shirka dhacayay qaabka u dhacayey iyo meesha lka jilacsanta laga soo geli karo dhanka kale warbaahinta isra'el ayaa ku jirta eoo ku jira raadiyaha ciidanka isra'el ayaa wax yar ka hor ku waramay inay saraakiisha ee aaminsan yihiin inuu geriyoodo xasan osan noolayn sidaasna eloo qarinayo waa ogtihiin fu'aad shukri talii ugu sarreeye markii la dilay toddobaad kadib ayaa la sheegay ururkan oo hadda ee ah cidda markaas u dambaysa ee laga sugayo ku dhawaaqista nolosha iyo geerida xasan ma jiro weli wax wara oo ka soo baxay tan iyo xale haddii marka ay dhacdo inuu duqayntan uu ku dhinta xasan sidoo kale waxaa la dhintay labadii qof ee markaasi ka beddeli lahaa hoggaanka sare oo uu ku jiro nin lagu magacaabo cali karaki sida laga soo xigtay israa'iil oo sheegtay goobta ay duqaysay inuu sargaalkaan iyo xubnaha sareay ku sugnaa inay joogeen weerarkan khasaaraha uma horseedaya kaliya xisbulla oo khasaare kaliya kuma koobno sidoo kale iran ayaa khasaare weyn la kulmi karta sababtoo ah xasan waxaa la sheegay inay la joogeen saraakiil waa saraakiisha ugu badan ee ugu sarreeya ee iiraan gaar ahaan ilaalada kacaanka iiraan markii ugu horraysa tan iyo markii ay isra'iil bilowday dullaanka lubnaan wax yar ka hor hogaamiyaha sare ee iraan cali qumeeni aytulla ayaa ku baaqay shir deg dega oo golaha ammaanka iraan ay markaasi ku yeelanayaan gurigiisa sida ku warrantay aba uu ku warramay wargeyska new york times markii ugu dambaysay kulankan wuxuu ahaa xilligii ay socotay ee baadigoobka ee lagu baadigoobayey dhimashada ibraahim ومدحوينيه هراء ايه دنتي ايه شلك كل دنتي ايه إيران إبراهيم رئيس تلفشن كإسرائيل كا إيه جنال تو أليف أيا سيدوك لصوحك تي سرقال سره وأمنغ إسرائيل إنو يري إسرائيل هاد وحي قرشة دقال دبا وحن أجيهي سنة دقال دبا وأن كسو أتكان فلسطين إيا حماس حسب الله أيا كأتكاني إيران أيا أجيهي سدونا جنال تو أليف أيا باهيي وربحين تان la taliyaha hoggaamiyaha saree iiraan ninka lagu magacaabo cali iska caabintu waxau yidhi waxay leedahay madax iyo sidoo kale kaadiriin xooggan hoggaamiye kasta oo shahiidayna wuxuu helayaa beddelkiisa ma waxaan u qaadannaa xasan ayaa geeriyooday waxaan sugaynaa ayuu yidhi saacado iyo sidoo kale ku dhawaaqida xesbulla yacni go'aanka ugu dambeeya meeshaasaa laga sugayaa hadaba وحا موقانا يا مركا عرق انا يتهاي ماشا لغا فلايو ميدان جرين سببتا يتهاي أه دوغين تان هادا وحي امو قطا ميد اهدو حيوغن او ولي من عانا مبا كان لعن بيروت او ركا حسب الله وحي يكوهر وحيو باهيي ورسا حافظات كوبان اسيقو بينيي شايق شادة إسرائيل اي أه دي مرشادة داد كان ريادكا اني حسب الله كو قاريسو هوب كيدا سببتا اي او دوغين ee abay taas la xidhiirto balse si cajiiba loogama hadlin duqaynta gelinkii dambe ee shalay dhacday koonfurta beyruud iyo sidoo kale nolosha xasan oo weli la qarinayo ma waxaan u qaadannaa inaysan xisbullaw weli xaqiijin nolosha geerida waa nolol iyo geeri xasan sidaas ayay ka dhigan tahay sababty tahay ilaaiyo hadda xitaa su'aalaha laweydiye xubnaha qaar saraakiisha way ka gaabsadeen inay ka jawaabaan sababtana waxay ku sheegeen inaysan ka jawaabi karin yacni faafaahin cid haysa ma lahan <laughs> meesha uu ku jiray waxaa la yidhi dhulka hoostiisa weeyaan afar iyo toban biyaano ilaa shan iyo toban biyaano ayaa lagu qiyaasay dhulka hoostiisa dhulku deggenaa sababta itaa guriga la duqeeyey aba guryaha la duqeeyey oo ah kuwo markaasi si weyn loo ilaaliyo waa labaatan biyaano ilaa shan iyo toban biyaano ayay u dhaxeeyaan koro weeyaan hoosna waxaa loo galaya aaayaanmeesha marka shirku ka dhacayay waa han iyo toban biyaano hoosteeda weeyaan su'aashu marka waxay tahay dabaqyadii la burburiyey dhulkay galeen guud ahaamba waa meesha marka halisteeda leh oo la leeyahay inuu dhintay iyo inuu nool yahay lama ogaa karo sababtu ay tahay afar iyo toban biyaan dhulka hoostiisa oo ay ku duntay n ytoban biyaano warbixin lagama heli kara si deg deg waa in marka la sameeya baadigoob oo waqti iyo saacado iyo maalmo qaadan kara kadib ayaa la ogaa karaa dadka la jooga u dhawaaye marka inta hadda xogtaaga helay orta hir baa socday marka duqaymo a dhacayeen dadka la joogamara qoykiisa baaan qoyisu w wada mujahidiin <muchos> iyaga han gabadhiisa ku jirta saynaba wiilahiisa labaha ku jiray xaaskiisa ayaa ku jirta laleeyahay dadka la joogay oo shirka ka qaybgalay ilan kulle waa wada taarged waa inay dagaalka wada galaan xitaa waxaa la joogay dadkii isaga beddeli lahaa yacnii hoggaamiye walba markii hoggaan xukun loo doorto waxuu sameeyaa ee dhexalsuga wax la yidhahdo qofkii beddeli lahaa qofkaas waxaa la baraa siyaasaddiisa uu ku shaqeeyo meelaha halista ah iyo meelaha ay ka jilcay yani waxaa la baraa ninkan xilka la wareegaya ee dhexalsugaha ah سيستم كجودة وكوشة قيايو يا سياسة ده يا لبرة تاسمرك وحكي كده جنت هاي ده حل سوي ياشي حسن إني اللي تجوجين أو أفر إلى شن جاري لا ما حقك إني ده تاني إنه ليه لكن سراكيش هذا إنه حسني أو محمد عثمان أبو سر كجري وحل ليه هاي إيريد أي كده يعني إسكو جوري ما هين لكن إيريد أي تجوجين أو إلى هذا كم ده هين إني جوري كجوجين هو معقول سبب تيتا إسرائيل run iyo been way isku dareysaa wararkooda loguma kalsoonaa karo w isa qodobkeena ugu dambeeya nantiyahu hadda deg dego ugu soo laabta talaabiib ayuu joogaa laakiin shirkii ne yorke qaramada midoobe waa lagu fadeexeeyey wuxuu isku day inuu qudbeeyo markii loo yeeray oo mikrafoonka lagu soo dhoweeyey ayaa mar qura waxaa ka baxay shirkii wadamada ku aragtay falastiin xora in la helo kulli waa laga dareera marka waa lagu fadeexey goobtii taase waxay ka dhiganta inay jiraan dhinacyo u sacbinayay oo taageerayay laakiin dalalka majoritigu waxay muujiyeen nacayb iyo ninkan inuu yahay nin ku xadgudbay qaanuunka caalamiga iyo xeerarka wax loo garaaban uusan ahayn sidoo kale uusan muuji karin rabitan sababtay tahay waxa suuragala nintayaahu inuu arrintan guulka u sheegto aba ka sheeg waaba ka sheegtaba daawadayaal waxay ku soo kordha waneegi doonnaa oo dibaan ka falaqay doonaa ka faaloo doona haddii alla qadaro suldaanka t iaajoogtv inala joog